السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو هذا أصحابتي إذا شرفتي يا قيمة يا غاية بدن ومسكين كذا قبرتين برامشتي له ملو بالدنيا على ذاك جبتين. شو هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو هذا أصحابي شو هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومسكين كي هذا قبرتين برامشتي له ملو بالدنيا على ذاك جبتين. شو هذا شو هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وهذا أصحابتي إذا شرفت يا قيمة يا غاية بضم ومسكين كذا قبرة تمرة مشت إلى ملو البدني على ذاك جوكتين. سود وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وهذا أصحابي وركي ودم ببلد حاو إذا مو عصب دولد يهب بلد حاو لقي أيام وربحيني كغاية وحالة ديسي ربا حدود إذا مديسي أدو إلى إرادة يهب كيسي أد أي الله أتكين دونا حدود كأن الله إنه كينيا دو إلى إرادة ساكي إن شاء الله ديار دو إذا ما يخب سيدي كدقين مقال هذا الدوب لي إيه بلد حاول سود وهذا إذا ما دي أحمد دوب أو مالي ما نتكد ما يسا صوب عساني وحالة شيء ولي إن كنت كينين لقول رياد جوغة إيسان ولي نسو قارين بحصدين إلا حد مرك ميلي كجران الله معيو لكن ساكي وحاي سود يبسر قال كتب سان إذا ما دي كدقى لم يجري بي بي ون دو إلى إرادة سور كيسي موغل كيسان ويني هيا سود وهذا السلام عليكم. هويو إيسى محمود بان هاي خلنج سودو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومسكين كذا قبرتين برامي شطي يلا مروا بالدنيا على ذا كجوكتا مرة أدرية. سودو هذا سودو هذا سودو هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته موليد يا رمانتين وعين لا هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. shabeelada hoose waa lagu kala baxay shabeeladii hoose waa lagu kala baxay ciidamadii xooga dalka Soomaaliyeed waa la soo afjaray dagaalkii shabeelada hoose ka socday kaliya meel yar oo Kuntuwari la yiraahdo Kuntuwari ma aqaan anigu ayay joogan niman yar oo Al-Shabaab marraba muqaaladii shalay dhalinyaradii yaryara ee la qalday ee Soomaaliyeed ee ku dhintay dagaalkii Janaale inaan soo bandhigo waxyaabo ka xun social media waana arrin aad u xun muqaaladooda mayna tusi karo marka qofkii arkan waa arkay waa dhalinyaro yar oo ay u yar yihiin wiilal dhalinyaro oo haddaan ku qiyaasay 19 miyuu jiraa cunugaas yarka marka muuqaalkiisi mayna la wadaagi karo waan ka qaadayaa hal mar aan tusiyaa waan ka qaadayaa wakaas marka mayna la wadaagi karo iga raali hada waana wax aad iyo aad u xun dhalinyaradii yar yaraa ee la qaldi waxa la ii sheegay dhalinyaradan inay ma haysan waxba ma haysan tekniko waxa la ii sheegay inay kaliya looga tagay Al-Shabaab inay janaal waadiyaan kaliya dadkana suumanka waxa loo yaqaanaa ciyaalka yarka ee suumanka dadka ku gargaraca ee ilaaliya haddii mid ka shakiyaan soo qabta waxa niman waardiyaa oo meesha looga tagay kaliya ahayn waxa tekniko ma haysan Al-Shabaab shabeelada hoose dhan waa laga saaray waa la laayay hubkoodi waa la qabtay maanta shabeelada hoose meel ay uga sugan yihiin waxa la ii sheegay hoosingow haddaan qaldanayn may sorry Kuntuwari sorry Kuntuwari ayaa la ii sheegay hoosingow ciidamada haya laakiin Kuntuwari ma aqaano meel ay ku taalo oo ma santay tanki marka ciidamadu waa guuleysteen shabeelada hoose waa la soo afjaray dagaalkiisii alxamdulillah ciyaalkii rakaa ee la qaldayo maxamedoobi iyo shabeel Al-Shabaab qaldayaan waxa rabaa inay iraad adar bartaas lagu leey waxa ka dhimato hooyada ama suur rabo qolow kafee ku caba ninkii dagaalkiin gelin jiray alleer waarta aloosha banaanka taala meel ayaa lagu daaweeyay wad aragta ruurkeedii sifa cunugis maxuu ku isticmaalaya ilaahay ku dhaarta dhalinyaradan ma soo dhigi karo Facebook damiirka ima siinay waa dhalinyaro waa dhalinyaro man la iska dhicin karo nimankan niman la iska dhicin karo maaha nimankan niman la iska dhicin karo oo kuwaas ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed wax geesooda yaa la waa mid geesooda waa u jeedin wax yaa la waa mid marka wax la soo bandhigi karo maaha waa ciidamo si gaar ah u toobaran way ee danab iyo gorgor ciidamo la celin karo maaha wax Amisona lama socdaan bulwarkayga riis wax Amisona lama socdaan marka ciidan la iska dhicin karo maaha waa ciidamo tiro badan oo raxan raxan u socdo ciyaal yar oo u loo dhiibay
شن على لقبتي أنا واحد مودي ينتينيكو يدقال إني ماشي كده وعم كم دين واليار يار يار ولا يشيك والله لبعت تميم مدم والله يمكن لبعت تميم مدم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون الما سركا القلضي مساكين تا علير وكتجي أو سركيش الشباب يكل الجوين أو منصور ومشان شافكو أبيو المهودين الدبد الجيستي وهي قلدي أنا وإلما يرى الصقال إيه طبعا سنة جرو إلما يرى الصقال إيه طبعا جرو أول قلدي سلاكيش إذا كان الله اللي وعي إيش يعني إلما هم مش جوجا إلما هو يت يدشيك يلو تماين إلما يرى أول اللي يبي مع وسيليال ومع وسيليال مش اللي قلتي واي وا إلما يرى اللي مش وردي على إيش يعني إن لقى سعر إيش ولا ده صورن ما أنتنا هل كمال أي وجرا وحلا إيش كنت واري هل كاسي وسجين وانا هرير سين مالي ادم ماهي كنت واري واحد سلاكيل الشباب كما سغنا الما يرو سيدان وكلام معوس لي مردونا سعادة صوت صعدنا اذا مدو يقار دونا هدو الهي والله صوا افجر دونا والله سكفر ودوينكي هدو الهي مقدشة مركا كبه هذا الا اتقس مركو الا جنة لا اتقس واحد نباتا او كوريا اللي مجرد يا عبس مجرد نمانكي ولا بابا شيء ديغانا بدنا لقى قبصدي marka waxaan rabaa dadka Soomaalida daawanaya amison loon baahna amison loon baahna amison way baxayna du ilaahay raad amison loon baahna dhalinyaro yar yar oo gorgor iyo harmad iyo niman danab liiraado ayaa soo baxay loon baahna loon baahna waxa meesha qabsaday hal ciidan oo amison kuma jiraan loon baahna marka loon baahna waa isku filan yihiin gorgor iyo danab waa isku filan yihiin ciidanka xogta dalka Soomaaliya loon baahna iyaga ku filan way horeynayaan deegan walbana wax maqlay gudoomiyahoodii ayaa baalkii ii sheeg la socdo waa already waa magacaabin yahay gudoomiye jannaal already ku xiyeenadiisi kulli waa la magacaabo ciidamada la socdo ciidamada meesha qabtay walaal kamid ahay warkeyga si fiican u dhigis waxaan rabaa markii aan qof walba u sheego adeer dalka maanta niman al-shabaab waa weyn ma dagaalamay hadda nimanka meesha lagu dilay kulli anaa kooda waa weyn wallahi oo billahi oo tallahi sawiradan muuqaalkooda ma lay ogola ما لي أقرأ صورة أن مقال كده ما لي أقرأ أنشح أنا كم فينا ضميرك أنا كم فينا إن دلني يري يري رو سقالي تمنجر سديد تمنجر كوي لواتن لواتن إنسان جر كل اللي استعمالي أو لو قلت ماشي لي ولا الخمسة دافع إيش كده دافع نمك صار صعد قالوا وهل قالوا لما صعدوا أم أم صن إذا كان لما صعدوا وعيدا صومالي يدو يسبيب هو بكيس كده ولا قدر يلي هذا عنق سرقة ما أنت هدي عيدا كسكوت ديب لها ولا قبل لها ولا كين لها مقدشو xeradi lagu tobaray ciida lagu dhaqan celiya la keenay la quraanka la bari laha soomaaliga la bari laha dalka la bari laha isaga dhan akhlaaqda la bari laha salaada la bari laha bulurki meeshaasi waxa la ii sheegay jannaale dadan la xariiray jannaale noor aragtay quruxda quruxda bal intus jannaale mar hore in la qabteen jannaale meel la mida ma jirto quruxda iyo geedaha bal jannaale ila fiiri bal ilaahay ku dheeri jannaale fiiri bal jannaale fiiri wabiga day buundada day geedaha quruxda badan bal geedahaas aan kugu qabanayaa suuga bal fiiri waa dhulkii beeraha waa dhulkii dhaqaalihii soomaaliya waa dhulkii dhaqaalaha soomaaliya beeraha cambe mosk babay ma malayn karta gaala gacanta ku jirto yuhuud carab ilmaha yarka wax isticmaalay waa kenyat iyo nimankii yimid falastiin iyo nimankii yimid iraq oo dalkooda ka socda aw iraq maarta iraq xabadna kama dhacdo hal qaraxna kama dhaco نمن كل مين اللي سكو جاي ولا باب بعشي كل هذا ولا باب بعشي أنا واحد نجات الصومالي أنا هاي ما هي قالين على شباب شكت إن كل هذا الله يه سي أنا فيك هذا ولا هيم لكن هذا الحمد لله هذا الحمد لله وويل الصومالي هذا الخل دواي إذا كحوج وصاقة من يان كل اللي أنا يرضي الصومالي هذا مين اللي هو دحري نمو البوع يقول لي قرآنك ما تغنى مي صومالي ما تغنى مي مغري تغنى مي إبر نمو صلاة الله بريمة قرية لودي أنت استقالي gaaladan soo socota iska dhig sarakiishina waa ka tagen wajiid u xirna bal fiiraadi ilmaan ay ku dhinteen markaa niman tangiyood oo suugag wad oo bimud oo helikoptero wad si ay ula dagaalamay in la dagaalami karto ma jirto cid la dagaalami karta ma jirto marka asxaabay ciidankan waa guuleysteen adeer maanta maxaa la dhahay kuntuwaari miya kuntuwaari keliya ayaa u dhiman shabeelada hoose duu ilaahay shabeelada dhexe waa hadduu ilaahay shabeelada dhexe ayay ciidamada howlgalkan waa socda adeer labada shabeel waa ku sheegay qod Ramadaan inta aan la gaarin bisha soo socota gacantaada ku jireen hadduu ilaahay ciidamadana waa guuleysteen.
waxaan diyaaraddeena geyn doonaa bilad hawasaki. Waxaa ka degtay diyaarad hub wadan siday iyo ciidamo gorgor oo loogu talagalay adkaynta ciidanka, in ciidanka lagu xoojiyo. Waxay waday hub badan, hubka diyaaradaha loogu talagalay, hubka maxaa la dhahay baasuukiyaasha. Maasha allah, nimcihii barwaaqa ka dhacday. ciidanka ahmedoobe waa kala jabeen, wax jooga male. maanta sargaalkaas ayaa soo baxsaday, laakiin sargaalkan wuxuu sheegay ciidamada kotoka inishan waa kusoo horreeyey. wuxuu kusoo baxsaday tugnimo, xariifnimo, guriga ku dhuntay in muddo la raadinayay, markii la waayo laga samray ayuu soo baxsaday, sida warbixinta uu ku sheegay. marka sargaalkaas magaciisa kabtan waxaa la yidhaha kabtan Xuseen Cismaan Maxamed, oo ku magac dheer Jaceelow, oo ahaa saraakiishii ugu saraysay ciidamada ku sugan Banyoley ee Bandera. waana nin ka dagaalamay BB1, wuxuuna garowsaday inuu isku soo dhiibo ciidankiisa xoogga dalka Soomaaliyeed. waana kaas, si fiican u fiiriyay sawirkiisa iyo muuqaalkiisa, aaduu ugu xun yahay in shacabkiisii loo adeegsado. marka adeer, tanu way israacday. mid lagu celin karo maaha been, mid lagu celin karo duruufa maaha, mid lagu celin karo siyaabo kale maaha, mid wax walba la sheego been lagu celin karo maaha, mid wax walba war hadda wax la isticmaalin ma jirto, waxaan la isticmaalin. tan adeer way israacday. waxaan kaa hilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, horaan kugu sheegay, waxaan haddaana tuurin xalay aan soo dejiyey, haddaana tuurin iyo dulqaata waan tuuray, wallaahi waan tuuray, aadan ugu xumahay. laakiin waan heli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu bogaadiyey wax walba aan sheegay inaan tusaan jeclahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu bogaadiyey ciidanka Janaale qabsaday, ayuu bogaadiyey, wuxuuna ku tilmaamay inay geesiyaal yihiin oo dalkoodii u huray. shalay wuxuu ku qoray ciidamada Janaale maanta qabsaday, ciidamadii laga qaaday madaxtooyada, habqabi loo isticmaalo laga ceeriyo, la yiri bax habrgidraatiin abgaalatiin kamaxbash socd. shalay isaga qoray, oo maasalaada qoray, oo fiqiga qoray in ciidamadaas habrgidar yihiin iyo abgaal ee kufguduudda ee laga saaray. laakiin maanta waxay ogaadeen in taliyihii ciidanka u baahday, maadaama ciidankan in muddo joogeen ciidamadan cusubna ay la wareegeen ee koonfi cadda ee la keenay magaalada Muqdisho ee tababarka usoo dhammaaday, ee la keenay inay la wareegaan ammaanka. bal fiiri, ciidamadu markay soo dhamaystaan tababarka, haddaan meel in lagu wareejiyo loo baahnayn, howlgalay gelayaan. ciidankan koonfi guduuddaa timid ee cusub waxaa lagu wareejiyey amniga madaxtooyada lagu wareejiyey. ciidamadii hore ee joogay ee tababarka hore usoo dhamaystay ee yaqaan taatikada ayaa la bedelay, maadaama in muddo ay joogeen ay yaqaanaan taatikada iyo amniga. iyada la qaatay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaatay waa ciidanka lagu qabtay Janaale. isagii ayaa wuxuu yiri, waxaan bogaadinayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka gorgor, ciidanka danab, ciidanka haramcad, isaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ammaanayay. shalayna wuxuu ku sheegay in ciidanka marka waxaa la rabaa nasrigu uu imaanayaa ummadda Soomaalida, waxaa rabaa nasrigu uu imaanayaa. hadduu Ilaahay yiraahdo wax walba oo la sheegana waa ka daba tegana, hadduu Ilaahay yiraahdo wax walba oo la sheegana waan ka daba tegana, waana keenanaa. ciidamadan hadda Janaale qabtay koonfur guduudda waa ciidankii madaxtooyada laga qaaday, waa nimanka xoreeyey halka meel ee loo baahnaa Janaale. waa meesha keliya ee dowladda gacanteeda ka maqnaa, haddana lagu soo dhigay. hadda waxaa la ii sheegay Kuntuwaari keliya inay shabeellada hoose ka maqan tahay, iyadana saacadaha soo socda gacantiina wararkii soo gaaray waxaa la sheegay inaysan joogin wax saraakiil, kulli ay ka tageen, ma baday galeen, ma carreen, ma dhinacaan buuraleyda saaxiibka dani miyay aadeen oo halkaasay aadeen. haddaa nabadda jirta la taageerin. hadda gaalgacyo waxaa ka dhacay qarax shalay oo nin ganacsada loogu xiray, iyadoo ammaanka si aada loo adkeeyey. marka haddii aan waxaasoo dhan laysku taageerin oo looga tirgelin cadowga, haddii la yiraahdo Muqdisho keliya qaraxa ku ficnaa, Al-Shabaab waxay ku tusayaan inay cid walba qarxin doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. cid walba ay qarxin doonaan hadduu Ilaahay